waxa ahayd gabar ku soo guursatay nin Pakistan waddanka Saudi Arabia 2002 koodeedii haddii ingeesto haddana dhankii sharciga ii diido deganaashadeedii ii kansalay iqaamadeedii ii kansalay halkaan si dhibaato u badan oo ii geesto. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta wasalaamantihiin meel walbo dunida daafiyada ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaj Maxamuud oo idinkala hadlaya dhanaana media. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelkayga subscribe ku dhab ku sii oo share kala dhaafin leegana dhac ku sii nambalka madhigaalka qoraalka sidaa u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan fadlan maanta inoo saar adigoo maasan gambalal kana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqo ducaan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Pakistan ayaa cabasho ama fariin u soo dirtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba oo dunida taafeeda ka joogaan, khaasatan dowladda. Dowlad markii lagu leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khaasatan ayay fariin u soo dirtay. Fariintan inay gabadhan soo dirtay ayadoo Pakistan ku nool maxaa ku kalifay sababtana maxay tahay in ay dowladda fariin u soo dirto? Si aan warkan u ogaano, marka hore fiidiyogan aan wada daawano annagoo wada jirno, kadibna aan ka falcelino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yiraahdaa Aamina Aweys. Waxaan fiidiyo duuba dowladda sharafta badan madaxweyneheeda maxaa Cabdullaah Farmaajo ra'iisul wasaaraheeda kullu madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliyeed fiidiyo aan u diraa. Waxaa ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Pakistan, qaasatan caasimadda Islaamabad. Waxa ahayd gabar ku soo guursatay nin Pakistan waddanka Saudi Arabia 2002 koodeedii. Waxaan u dhalay 8 ciyaal, 4 iga dhintay, 4 aan haysto. 2007 cabashada ay u direyso dowladda ama fariinta ay dowladdu soo dirtay dawaadix waay. Gabadhan waxay ku nooleed dalka Saudi Arabia, waxay ku leedahay iqaamad, waxay isguursadeen ama iscalmadeen Ilaahay calaf ugu daray nin Pakistan ah. Waxaynu dhashay 8 caruur, sidan maleenaayo mudday isqabeen. Kadib 2014 go'aamo ayaa Sacuudiga ka soo baxay inay dadka qeyr sharciga ah dalka iskaga baxaan iyo qeyr kafaalada. Markaas ayaa laga yaabaa in ay ku heshiiyeen inay Pakistan ku noolaadaan, iyadoo jacayl iyo kalsooni u qabta ninkeeda ayay la duushay waxayna la imaatay Pakistan. Maxaa ku dhacay marka? Wixii ku dhacay ii gashay keenaysa runka waddankaani keenay sharcigii iyo deganaanshada aan Sacuudi ka haystana waa iga kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhib laan ku noolay, dhibaato badan ku noolay. Kolle taas mar daban wareysigeeda aan bixinaa haddii Ilaahay ka raali noqon, laakiin haddartan waxaan rabaa in dowladda garab istaagto. Dhanka sharciga aada ugu dhibaataysanahay. Waddanka markuu i keenay sharcigu ii diiday, wuxuu yiri sharci ma siinayo, mas-uulna kaama ihi. Runtii nasiib dara aad u weyn waaye dhibaato haysata gabadhan masaakiinta ah. Marka hore waxay guursatay nin Pakistan ah. Ninka Pakistanka markay guursatay 8 caruur ayay u dhashay, 4 waa ka saqiireen Ilaahay ha u naxariisto, 4 ayaa u hartay. Iyadii 4teeda cunug way israaceen, waxay ka degteen Pakistan Islaamabad. Waxay leedahay meel tuulow i geeyay, guriyowna igu xareeyay, suxunowna ila dhaqmaayay, waa i bahdilay. Wax sharci ama dalku joog uu ii sameeyayna ma jirto, magaaladana ma mari karo. Horta gabadhan kaliya ma aha khisadan ama sheekooyinkan aniga khaasatan ma igu cusba. Sacuudiga nolosheeda aqaanaa sida loo nool yahay, iyo gabdhaha Soomaaliyeed si ay u kala guursadeen ayaan ogahay. Waxaa jirta gabdha badan oon aqaano oo guursaday Pakistan, wiili bakhaar 2 dirsan ilmo u dhalay, dirsan ilmo ay dhaleen. Waxaaba ka mid ee aan ku dhihi karaa gabar aan aniga adeer ugu aadanah ayaaba ka mid ah nin Pakistan guursatay. Dadkan Pakistanka horta sidoodaba naagtiis asaga haddiiba ay Pakistan ahayn, waxa waaye haddii uu Pakistan geey in la dilay ba halis u tahay. Iyada haddaanba la dilin nasiibay leedahay ay nooshahay, waaye dadkaas waa dad aad u xun oo cunsuriyiin ah. Qofka Pakistan, gabadha Pakistanka ama wiilka Pakistanka looma ogolo jinsiyad kale inuu guursado. Haddii ay dhacdana waxay noqonaysaa sida qaadim ama qof la adoonsado
lo'da ama eriga markaas ay dhaqdaan aa ka qiimo badan. In sharci loo sameeyo, in micnaha jinsiyad la sii iskabadaaye, xataa sharciga ay dalka ku joogto looma ogolo. Sidoo kale waxaa la mid ah Libnaan. Sidoo kale haddii 40 sano aa ku nooshahay, xataa aa 100 ilma aa ku dhashid, adiga haddii Afrikaan tahay Afrikaannimadaada lay joogay, haddii aa Siriliyoon tahay Siriliyoon lay tahay, haddii Hindiki imaadin Hindiya tahay, laguma ogolo nin Libnaani xataa inuu naag kale guursado looma ogolo. Haddii ay dhacdana, deriskoo dhan way ku takoorayaan, fartayna kugu fiiqayaan. Marka gabdhaheenni ayaga meelo xunxun galay. Marka gabadhan sababta ay fariinta u soo fartay, madaxweynaha ay ugu fartay, ra'iisul wasaaraha ayadaa hadda noo sheegi doonto. Haye, waxaan u cabday safaaraddaydii. Safaaraddana waxay dhahdeen waxaan qaban karno malaha, ninkan fiisada u diiday asagaa kaatakaatay. Waxaan rabaa in dowladda ay istaagto, nin shaqsi intuu isoo wado waddanka ay keeno, sidoo rabo ila dhaqmo, dhibaato badan ii geysto, haddana dhankii sharciga ii diido, deganaanshadaydii iga kansale, iqaamadaydii iga kansale, halkan si dhibaato u badan oo iigu geysto. Haddartan waxaa jirta maxkamada noo socoto, maxkamada ay socoto, fiisada waa iga dhacday, fiisa ma haysto, ma awoodo, qof shacabaan ahay, shaqsi ah, maamo ah, in aan dowlad la xisaabtamo ama aan istaago qof shaqsi ahay, ma istaagi karin dowlad horteeda, uma dhigi karin, maxaa sidaa igu qabatay. Maxaa fiisihii ay dalka kusoo gashay wuu ka dhacay, dalku joog sharcina ma haysataa meel khaamad. Waxay miciin biday in ay aado safaaradda Soomaali, ayadoo miciin bidaysa inay safaarad wax u qabato. Safaaraddii Soomaalina waxba uma qabanin, waxay dhaheen ninkan ayaa meel walba kaa soo takaateeyey, annaga wax aan ku qaban karna ma laha, ninkan ayaa meel walba kaa soo takaateeyey. Horta safaara micnaheeda maxay tahay? Safaaradda waxay ka turjumaysaa jiritaanka qoomiyadda ama dadka Soomaali ay ka turjumaysaa. Mathalan, haddii qof Soomaali la waxyeeleeyo ama la dhibo, meeshii uu u ordi lahaa, malja'iisa ahaa, waa uu u dacwoon lahaa. Safaaraddii loogu talagalay inay dadkeeda baxnaaniso, badbaadiso, u hiiliso, ayaa waxaa ku tiriba annaga wax aan ku qaban karna ma laha, meel walba ninkan asagaa kaasoo xirxiray. Aabi Soomaalinimadii, aabi muwaatinnimadii, aabi dadnimadii, aabi damiirkii, aabi islaannimadii, siday ku dhici kartaa qof muwaatin ah oo yimid safaaraddii Soomaaliya in ay dalbato sharci ama ninkan ku xadgudbaya laga dhiciyo in ay safaaraddu ugu jawaabto, annaga waxba kuma qaban karna, ninkan ayaa meel walba kaasoo xiray. Noocee bay safaaradda noocaas ama ii sheegi kartaa? Qaladka ugu horreeya aniga waxaan saarayaa horta gabdhaha, inkastoo uu calaf jiro, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed maanta gurka kama fiirsadaan oo ajaanibta ah, bal waxayba ka jecel yihiin, ninka Soomaaliga waxay ka jecel yihiin nin ajaanib inay guursadaan. Bangaladeshaa la guursaday, war Chad Republic la guursaday, Suudaana la guursaday. Videogan dhammaystirano. Waxaan rabaa dowladda iyo sharafta badan inay ii istaagto, ninkan shaqsiga sida rabo inuu dhaqmaa waddankiisa dhexdiis in la iga qabto, fiisadeeda la iga qaado, xaqayga xuquuqeeda la iga dhiciyo. Muwaadina Soomaalina ahay, in shaqsi isoo wato waddanka ay keena asagoo madaxweyne ahay siduu rabo ii galo, waxaan rabaa in la ii istaago, madaxdeeda inay ii istaagto. Dhibaatadaasaan qabaa, tan ugu weyn ay tahay sharciga xaggiisa in la iga caawiyo, xaqayga la iga qaado, ninkan dhibaatadu iga geystay in lala xisaabtamo, albaab walba ii garaaca dowladda Pakistan lala fadhiisto, xaqayga la iga dhiciyo. Taasaan u baahanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkeeda waxay kusoo gabagabaysay in ay tahay qof muwaatinad ah oo weliba xaq u leh in ay difaacdo safaaradda Soomaali meel walba ay ku taalo. Ninkan shaqsiga ah shalay iyada guursatay, calfa ilaah ugu daray, ciyaalnimo ay u dhashay. Ninkeedu ahaa waa aamintay, waa soo raacday dalkiisa oo la yimid. Dalkiisa markuu la yimidna baasaboorkeeda ayuu ka qaaday inuu sharci u sameeyo oo dalka ay ku joogtana waa u diiday. Wuxuu bilaabay inuu gumaado oo weliba meel cariish ah tuulo ku xareeyo oo meeshii ku gumaysto. Fursad waxay u heshay in ay soo baxdo safaaradda Soomaaliya ay timaado, ayadoo miciin bidaysa ama aad u rajaynaysa safaaradda Soomaaliya inay xaqeeda u dhicin doonto ama ay u dhicinayso. Safaaraddii waa ay ku gacan seertay, waxay tiri annaga waxba kuma qaban karno,
waxba kuma qaban karno ninkan ayaa meel walba ka soo xirxiray safaaradda aasaaska ama sababta ay u dhisan tahay noocaas ma aha safaaradda waxay u dhisan tahay muwaatinka soomaaliya oo ku dhiban dalalka shisheeye joogo mathalan aniga jarmalan joogaa jarmal waxaa ku taala safaaradda soomaaliya haddii xataa ay wax dhacaan dowladdu waxay dhihi safaaraddaada tag arrin warqada ka soo dhamaysa amasa waxaa la rabaa warqadihii haddii ay ahaan lahayd dokumentiyo haddii ay ahaan lahayd waraaqo haddii ay ahaan lahayd difaac haddii ay ahaan lahayd in xaqaada ay kuu dhicisa ayaa loo baahan yahay safaaradda noocaas ayay u taagan tahay waa astaantii soomaalinimada waxay ka turjumaysaa jiritaanka qoomiyadda soomaaliya iyo calanka buluugga ah gabadhii safaaradda markii ay tagtay safaaradda waxay tiri waxba kuma qaban karaan taas ayaa ku kalaftay maanta in ay videogan soo duubto iyadoo musaacada ka dalbanaysa fariinna usoo dirtay shacabka soomaaliyeed iyo weliba dowladda ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay dowladda bakistan lasoo hadlaan gabadhaas xorinimadeeda la siiyo xaqeedana la siiyo gumaadka loo geystay iyo tacdiyadana meel laga saaro soomaali waxay tiraahdaa naag meela isgelisaa ee ma iska bixiso qoftan ilaaha ku qaaday ninkan way jeclaatay calafaa ilaaha ugu daray oolaaday u dhashay ma eedayno maadaama ay maanta gabdhihii soomaaliya meel walbo ay joogaan ay ajaanibta guursadeen kuwa chad la dhahay chad republicaa la guursaday bangaladeshaa la guursaday etoobiyaana la guursaday eritriyaana la guursaday war wax ay dhaafeen soomaalida ma laha ayagoon mustaqbalka beri wixii dhici doona aan ku xisaabtamaynin iyagoo og soomaalida inay ku maamaahato wax la yaqaan guurso wax la yaqaan ha lagu dhalo fadlan walaalkayga idaawanaya hadduu videogan kusoo gaara sheergaray labadaag asxaabtaada oo ku tuur gruubyada si gabadhan walaasheena maskiinta ah xaqeeda ay u hesho xornimadeeda ay u hesho dalkeedana ay ugu soo laabato iyadoo fiyo oo weliba caafimaad qabta videogan halkan ayuun kusoo gabagabaynayaa dhammaan asxaabta salaamantiin meel walba dunida daafeeda ay ka joogtiin waxaan idin leeyahay nabaadiinu iyo nolol